السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهجاج أخياري وحاوليكو قد جرنا شاكذي عانكا أحايد شاكذي حيسا على حايد إجعيل كي صور رفاضي إيه وقري صحفي غرير جبوتي إيه تاريخ ذا أروريا سيدو كلنا أح قراغا عبدالله حاج عثمان شاكذي وحا أي إنو مريسي إن أنتي عمبرو إيه إنكي بوح أو إسكوديي إن أي سمايان إسكودي قودي وقدن بيه إيه كوغليان مجالة جبوتي وحاي قصاد سعوتي أو أدلا سعوتين إن أي نو مريسي ninkii buux oo cambare kaga tagay xaafad ku taalan Balbala qorsheynayna sidoo u galin lahaa qaybaha kale ee magaalada Djibouti iyadoo aan waqtigaas cambare haysan wax sharci ah oo ay dalka ku gasho waahgaag kusoo dhawaada qaybtiina maanta oo noqon doonta insha Allah qaybtii ugu dambeysay bal hadda qisadani halka ay ku biyeeshubato idin ka hor dhici maaye kusoo dhawaada saahibeyal cambaro madaxa ayay qabsatay subhanallah iri aan ahayn oo afkiida ka soo baxayna ma jirin waa ayaabnayd ayar inta ay kacday bay qolkii gashay waanay isto duubtay hase yeeshee habeenkii oo dhan hurdo ma aanay lidin dhinaca kale buux isna habeenkii oo dhan kolba cid wuxuu wareystaba wax hadba xeelad loo sheegaba ugu dambeyn war buu helay oranaya hadii Balbala qof ku xanuunsanayo warqad uu ku soo gali karo magaalada waa loo sameeyaa inta markuu ogaaday ayuu hurdo u xamaan qaatay walwal daraadi habeenkii oo dhan laba indhood isma u saarin lixdi subaxnimo ee maalintii dambe ayuu ku kalahay goobtii xafiiskii iyo ciddii uu la kaashan lahaa soo helidda warqadda ay cambaro ku soo geli lahayd magaalada Djibouti. Kowdii duhurnimo ayuu gacanta ku soo dhigay warqad sheegaysa ruux xanuunsanaya oo Balbala laga soo qaadayo. Buux, nasasho iyo cunno midna uma dhadhamayaan. Intaanu Balbala iyo cambaro u dhaqaaqin waa in uu helo goob uu dejiyo jacaylkiisa. Xaafadda toddobaad, Burca Kibir, magaalada Djibouti, guri ku yaalla ayuu sii maray waa guri ay deganaayeen saddex hablood oo ay macruuf ahaayeen aqalkii oo xidhan gabdhihiina shaqo kuma qan yihiin ayuu soo istaagay cabaar buu sugay hal saac dabadeed mid ka mid ah hablihii gurigan deganaa oo magaceeda la yidhaahdo Laqanyo ayaa timid waa la isbariidiyey aqalkii bay furtay soo dhaaf bay ku tiri oo soo dhawow isna waa ninkii buuxe waa uu soo galay buux fadhiisa bay tidhi fadhi iima yaal buu yidhi maxaa dhacay walaal ayay tidhi isaga oo aan waxba qarsan warkii oo dhan ayuu Laqanyo farta ka saaray Laqanyo oo naxariis iyo gaarinimaba uu ku ogaa una dhalatay ayaa tidhi buuxow gurigan meel aan ahayn oo aad keenaysaa ma jirto ee horta sidaa ogow maanta oo kale waa la isu abaal dhigtaa halkan keen hablaha kalena waan ka wargelin doonaa haddii Alla yidhaabay hadalkii ku soo xidhay buux oo wuxuugaa farxad ahi leebtiisa gashay ayaa aqalkii ka baxay isaga oo u sii jeeda dhinaca iyo xaafadda Balbala oo ay ku sugnayd haweenaydii cambaro shantii galabnimo ayuu ninkii buux soo joogsaday aqalkii cambaro deganayd ee uu kaga yimid shalay cambaro oo ardaaga fadhida hoosna u foorarta ayuu dalaq soo yidhi ninkii buux gurigii cambaro iska waran walaal ayuu ku bariidiyey waa nabad walaal bay tiri markii indhaheedu qabteen daalka diifta iyo dhididka wajigiisa qariyay ayay indhaheeda ilmo ku soo joogsatay oo ay ilmo ka soo daadatay fadhiisa ayay tiri fadhi inooma yaal buu yidhi warqaddii aad magaalada ku geli lahayd ayaan kuu sidaa ayuu hadalkiisa raaciyey intay ilmadii iska masaxday oo iska tirtirtay ayay qolkii gashay islaantii guriga lahayd ee ay ku soo degeen ayay ku wargelisay in buux yimid oo ay dhaqso u soconayaan waa la isa salaamad yeelay oo la isnabadgeliyey halkaas ayay ka soo ambabaxeen buux iyo cambaro iyaga oo u sii jeeda gudaha magaalada Djibouti gelitaankii Djibouti waa ciwaan hoosaadkii ugu dambeeyay qisadan ee uu inoo soo gudbinayo Cabdalla Xaaji Cismaan isaga oo bal hadda sheekadani halka ay ku biyeeshubato inoo sii gundadaadajinaya waxa uu qalinkiisa ku yidhi sidan buux oo marka horeba dibadda u baxay ayay cambarana ka daba baxday bas yar oo ah nooca loo yaqaano Volkswagen ayay raaceen goobtii baabuurta iyo dadka lagu baadhayay ayay soo gaadheen baabuurtii ayaa laga wada degay intii baadhistu socotay cambaro wadnaha boodbooday marbay ku sigatay in ay dhulka ku dhacdo markay ka soo gudbeen ee ay soo dhaafeen kadinkii ayay cambaro tiri Alla ilaahay kuwani waa kuwii sambabka u ekaa ee reer Balbala sheegayeen intii ay gaadhiga ku soo jireen ayuu buux uga waramay cambaro dhibtii uu u soo maray soo helidda warqadda iyo goobta uu dejinayo hablaha guriga degan iyo sababta uu ugu dooray aqalka ayuu u sheegay cambarana waxay ka warantay ninkii aboolaha ahaa iyo warkiisii naxdinta lahaa ee uu uga waramay lixdii iyo barkii fiidnimo ayay ka degeen baabuurkii 300 oo mitir bay u lugeeyeen aqalkii buux ayaa garaacay gurigii ay u socdeen durba Laqanyo oo raagsatay ayaa albaabkii ka furtay soo dhaafo walaalayaal
ayay ku tidhi markay soo galeen ayaa saddexdi habloodba isu taageen soo dhawayntooda qolkii loogu talagalay ayaa la geeyay inantii cambaro iyo buux sharaab qabow ayaa loo keenay cambaro iyo buux buux baa isbaray hablihii iyo cambaro cabaar markii la sheekaystay ee la wada qoslay ayaa buux gooni ula baxay laqanyo waxaanu ku yidhi walaal laqanyoy gabadha daranyada iiga dhow intaan howlaha soo dhammaysanayo cidna yaanay ogaan in ay cambaro gurigan joogto cambaro intii ay gurigan joogtay waa ay nasatay wax haba yaraatee qala ah ma aanay dareemin buux habeenkaaba ugu horreysay hurdo uu seexdo welwel la'aan haddeed hawsha keliya ee u taal waa in uu dhaqso u helo cid u meherisa cambaro halkaa marka ay haddaba arrimaha iyo sheekadu marayso ee la ogaaday in cambaro gacanta buux ku jirto diidmadii adkayd ee ka imanaysay qoyska ay ka soo jeedo gabadha cambaro hoos bay kolba u sii dhacaysay dhinaca kale buux aabihii waxa uu ahaa oday aad u adag oo qallafsan arrin uu diiday weligii lama soo marin waa oday meesha uu qabsado iyada oo loo gooyo mooyaane aan dayal ku sii daynin buux kol haddii jacaylkiisii gacmaha ugu jirto sidii loogu meherin lahaa ayuu geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay odayaal adeeradii ah oo ka dharagsan howlihiisa ayuu u tegay wuxuu yidhi adeerayaal war idiin laabani ma jiro gabadhii gacantayda ayay ku jirtaa aabbahay iyo aabbaheed la isma tuso oo waad og tihiin midda kale aabbahay idinka warrami maayo kol hadduu horay u diiday iminkana ima aqbalayo waxa keliya ee aan maanta idinka rabaa in aad ihorkacdaan oo gabadha ii meherisaan mid ka tirsan adeeradii oo la yidhaahdo xirsi ayaa hadlay waxaanu yidhi buuxow adeer maxaa dhibta iyo kadeedka oo dhan kugu xambaaray maad iska guursatid gabadh kale oo aanay cidina kuu diidin bal eeg naftaadiina waad dhibtay annagiina waadna kalifaysaa adeer ninkii buux cid u qiraysa jacaylka haya ma jirto isaguna aflabadii kuma odhan karo adeeradii adeerayaal gabadha waan jeclahay waa dhib jirta buux isaga oo baryootamaya ayuu mar labaad yidhi adeerayaal kaalaya oo gabadha ii meheriya si cagajiid ah ayay ku yidhaahdeen saa dambe ha inoo ahaato maalintii dambe ayaa xirsi oo buux adeerkii ahi u tegay odaysi guud aqooni uga dhexaysay oo cambaro adeer guud uu ahaa magiciisana la yidhaahdo buraale markii la isbariidiyey ayuu xirsi hadlay wuxuu yidhi buraalow wixii dhacay dhece ee caanadaatiiba dabadood la qabaye wixii rag u socday baan u socdaa maanta waar gabadhii ina hebel ee aad warkeeda haysay noo meheriya si kaftana ayuu buraale u yidhi ma gabadhii aad boojiseenba war buraalow haddaan boojiyo kuuma imaadeene sow dadkan yaryari dhaqankii iyo xeerkii uubkama ridin ugu dambayn buraale ayaa yidhi war xirsiyow aabbaheed baan siliga kula hadliye iga warsug intii laba maalmood gudahooda cambaro aabbaheed markii lagu wargeliyey waxa uu yidhi buraalow waad ogeyd oo cambaro horayba ay iiga dhimatay arrini siday kula noqoto ka yeel dhinaca kale buux aabbihii waa la soo marsiin waayey in gabadha loo meheriyo buux ugu dambayn waxay arrini socotaba waxaa xilkii qaatay oo labadii isjeclayd isku meheriyey buraale iyo xirsi cambaro iyo buux sidaabay ku aqalgaleen iyaga oo loo sameeyey aroos bilic iyo haybadii u dhan tahay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan asxaabtii gacanta weyn ku lahayd ee u fidisay buux iyo cambaro. sidaa buu guul ugu dhammaaday jacaylkii dhibta iyo rafaadka soo maray ee ay u soo samreen buux iyo cambaro guurkii iyo noloshii waxay ku wadaageen farxad qosol iyo istixgelin heer sare ah oo dad badani u khushuuceen hase yeeshee waxaa ku soo kordhay arrin aan markaa haabkaba lagu hayn oo maxay tahay arrintu cambaro ayaa uuraysatay 8 bilood markay ahayd ayaa ilmihii ka soo dhacay 7 sannadood ayaa markay 8 bilood noqotaba ilmuhu ka soo dhaca oo ka soo daata waa amuur naxdin leh buux marka ay cambaro uur u qaadaba dhakhtarka ayuu kula dadaali jiray si loo badbaadiyo ilmaha uurka ku jira kuma se guulaysan buux iyo cambaro samirka ayay badiyeen waxay ogaadeen in arrinta dhakhtar waxba ka qaban karin ee ay meesha ka maqan tahay ducadii waalidku waxa kale oo ay qalbiyada gashadeen in arrin kasta sidii eebba qadaray u dhacayso cambaro aabbaheed arooskii kadib ayuu u soo duceeyey gabadhiisa dadaal dheer kadib buux waxa uu ku guulaystay in aabbihii oo ay weheliyaan adeeradii uu aqalkiisa keeno waanay u duceeyeen in ilaahay siiyo caruur caafimaad qabta sannad dabadeed cambaro gabadh ayay ku curatay dhowr caruura oo kalena waa ay dhashay jacaylkii cambaro iyo buux
guushaas ayuu ku dhamaaday kuna waaray dhamaad. Saaxiibayaal, halkaas waxa aynu ku soo gabagabeynaynaa qisadii lixda qaybood aan ka soo qaadanay ee uu qoray Cabdulla Xaaji Cismaan, saxafiga weyn ee reer Jabuuti. Waxa uu saxafigu iigu sheegay qisadan in ay tahay qiso dhab ah boqolkiiba boqol. Dhammaan wixii faallo iyo su'aalo ah ee aad halkan igula wadaagtaan, aniguna waxaan la wadaagi doonaa qoraha qisadan, Cabdulla Xaaji Cismaan. Tan iyo inta aynu qisooyin kale soo qaadan doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo u mahadnaqaya dhammaan intii sida gaarka ahayd ula socotay qisadan ee sida maalinla ahaa ugu xidhnayd.